anaguna su'aalihii ay weydiiyeen wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan saacada qaatay la yeeshay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, taas oo ay ku xog wareysanayeen howlaha ay qaranka u hayso hay'adda uu mas-uulka ka yahay. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland Mustafa Khayreeye iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, waxaanay warbaahinta uga warbixiyeen kulankan ay kaga wada hadleen waxyaabaha ku saabsan shaqada ay hay'addu u hayso Soomaaliland. Maanta de waxaa nala joogay guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha dowladda iyo saraakiil la socoto agaasimaha guud. Ugu horeeyo wuxuu ahaa kulan caadi oo kulamadii caadi ahaa ee hay'ad iyo guddigu yeelan jirtay ka mid ah hay'adaha dowladda iyo guddigu yeelan jirtay. Waxaanu ka wareysanay xogta wasaaradda iyo shaqadeedii iyo qaabkay wax ugu socdaan. At the same time waxaan wax ka weydiinay wixii xog aanu haynay ayaan la wadaagnay, oo waxa weeye hadday shaqaale tahay, hadday mas-uuliyad ay hayaan, waxaanu ka weydiin karaynay, waxaanu macluumaad ka haynay shaqaale hadduu la ka dhigo wixii cabashooyin shaqaale ee jiray. Insha allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa kulankana guddoomiyuhu waa nagala soo qayb galay iyo madaxdiisu. Wixii aan weydiinayna waxa weeye jawaabaanu kala helnay. Insha allahu kulamaduna noqon maayaan kan oo keliya, kulamada dambaanu insha allahu yeelan doonaa. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo xildhibaanada kale ee runtii kulanka nala wadaagayey. Waxaana ka mid ahayd runtii hawshii shaqo ee aanu qaranka u haynay, haddaan nahay xukuumadda iyo hadday tahay wakiiladaba, isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo is-xogwaraysiga. Aniga oo ka wakiila hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyadu, waxaan la wadaagnay runtii waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha na hor yaalla runtii, iyo waxyaabaha aan danaynayna inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka golaha wakiilada oo uu ka mid yihiin runtii xeerar fara badan oo kuwa soo socday iyo kuwa runtii la hirgeliyeyba guddoomiyaha iyo tiimkiisa wakiiladaba. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ay su'aal qabeen wayna weydiiyeen, annaguna wixii aan jawaab haynay waa siinay. Waxaana ka mid tahay runtii sunnaha dowliga ah in mar kasta la isla xisaabtamo, wax la isweydiiyo, la iska warhayo, si dheelitirka iyo hanaanka higsiga fog aynu higsanaynaa runtii uu midhodhalo. Xildhibaano runtii bisil oo ka warqaba shaqada aanu hayno, xog fara badan oo detailana hayaba ayaa la kulannay. Annaguna su'aalihii aynu weydiiyeen wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay. Runtii kulan wuxuu ahaa aniga xiise iyo runtii xalxanteyn gaar ayay ahaa oo u badnaa is-xogwaraysi ku dhisan aqoon iyo waayaragnimo aan wadaagaynay. Markaa dhammaan xildhibaanada oo guddoomiyaha guddidu u horeeyo waanan uga mahadnaqaynaa runtii sida quruxda badan ee aynu ugu soo dhaweeyeen su'aalaha noo weydiiyeen. Idinkana saxaafad ahaan aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad waqtigaa dambe runtii aad joogtaan oo aad si aad macluumaadka iyo xogta aad u heshaan aad runtii u baahisaan ood u gaarsiisaan yacnii dadweynaha. Sharaf bay noo tahay, saxaafaduna runtii dee sidaa xildhibaanku sheegay waa ku raacsannahay, waa lafdhabar. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqaynaa. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.